hadii gasi sama wado sifaha way aragastaan soyaalka kamuqda wacan ina tahay waa la saxay la saxay ina tahay waa la saxay hadii gasi sama wado sifaha way aragastaan soyaalka kamuqda wacan ina tahay waa la saxay la saxay ina tahay waa la saxay siyaasiga aan buxo sumad qaran wasaarad walba waan tegey wasaarad kasta mid laba askari baa hortaagan qofulaa degan oo ku jira yaal baabigan oo ganjaar kowde meel ximbaad ka bilowda wasaarada maxaa ka hayaa qorshe lala tagaa qorshe waan la tegey hadda tagta waxaa la tegey waxaan doonaa horta inaan agaasimo lay magacaabo maxaa taqaan ya maxaa taqaan wax walbaan aqaanaa ruux xayska maxaa xagaad wax kusoo barateed maa qaadkii jiray berigi
ايشيد ايود ايود waxa midan aan qorin waxa ma ku sheega waxa ka bedelan ma ku haya dawladdan iyo waxaan aan albaabadeed u adeegin laba gali kala skoorta la gala dheer oo dhibleh war meelahan ma ka shaqeyn tan meelahan dowladdu iyo meelahan ma gali tan iyo war naga tirada war anaa ku hayay ki lagu furnaa dawladda furayeedii tan raaha waxa waxa Soomaalina qaranka inuu tirayna halka gaad laaba may qaran suuq uu mar lahaa ayaynu odan anaga hadal weydiiyo anaga ha maanta waxa ka dambeeyay weynay qaranka inuu lagu tirilnaa marka saaliina weydiinay waxa leelnaa hadii la toolayo dalku inuu horumaro waxaan saayid waxaan sheegay dadkan waxa sheegay qaran aad si kale ku wada kacday ma taageerna ma nidaahna odaygu uu saxnaa ke tani tariye ha isaguna halkaas oo qof deecid tilaha uu saxan yaba waayay wallahi waa adiga aad ma garab helay boodanaya waxa leedahay ninka adiga ay ka yarsan ciidan balan soo hayno yare ha dadka hadda ciidan waxa Soomaalina ci jiraa gar qabeen ha tariyeen taageerin ha madaxweynaha nu khaas qoro maaba had boq maalin boq qofkii dadku ay haystaan mar ee lamaago maalinta xirro lamaago xirro taageerin maanta musul lamaago musul taageerin halka dadku baa madax kale meel u baareen mucaaradka wuxuu goyn leey noqonayn marka waxa noqonayn niman odayaal oo iyo waxa ay soo jeedeen argistan toosintay noqonayn odayaash toosinta qaranka in la baxayn in la baxayn warbaka ay dib gacanta waka imka hadda laga bilaabo toosinta inuu nahay dhammaan bulshada waxay nuu sheegaynaa hadalkii taliyo ugu saxnaa hadalkii taliyaha ka soo baxay ugu saxnaa uu ku saxnaa inuu yiraahdo sidaa uu mariyay uu u mariyo wixii iska qeylaya lama baala lama baala wixii iska qeylaya dalka waxba wax taru lahayn ha dalku imka waxay warba maqanshay naata qabsatay meesha ha meel baan ugu duuleyna lakiin sheegi maayo meesha aynu ku duuleyno dadalk walow wixii inaan aan walaahi maanta inaad arwaad keentay si wacan baad u aqbalay halkaad soo dhigtay ma aragtay odaygii awowgaha ayaa ku riyooday dhisadan sano ka bacdi dalkaada madaxweyne ka noqonaya dalka ada madaxweyne ka noqonaya waxaanu ku sheegnay ma durto ayda ku riyooto maye way jirtay taasi waa xaqiiq gormay ayda ku riyooto awowga baa ku riyooday dhisadan 2000 iyo ka toka hadii la gaadho dalka adiga madaxweyne ka noqonay madaxweynaha adduunka soo mara ee ugu wax qabadka badnaan doona adigaagan xasan ee hadlayaa noqon doona buu yiri ayuu wuxuu yiraahaa saxbay taa ku ahaan jiray aniga horta ugu jiray ka taasina waa tayna aan jiraysaa taa jiray ma yeer dhigayso walaal waan iyo balniyo ninkan ilaahay niyo taram ninka war horta niyo wax gaayara de meesha la kaay wax miin soo weey khatiyal baan hayaa habarro waan iyo dhab habarro ya habarro waan dhab ma dhaba inay tirin ninka taram bedelay waa adiga tarama magaalka وقالك كاسا هو لعقوا عليه بسم الله ما قالك هذا اللي وين بدل اياه ما حد بدل اياه دام هذا نفي انا قلت تن مسلك كان كتالين اياه ما حد يحيى له تنتصر لو استرتاه كودي انا ما يوسف هذا ولي بقول درجه واحد اللي يدي مارك حبشيد وقفصات حرمك عينك كساري تو انا شيخ السحاقي بالله هو مسلم بالي